si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar janaalkan Nee waan ku idii kala maan ma dhageysatay war naga tag oo maxaad ahay mar dambana su'aal ima weydiin kartid sabab kala maan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaad tiriya may erti midii miday say maahino dulmi doonaan aragne dulmi diido dulmi doones ku noqon warsaas maahan halka diido xilka doonaan aragnaye xilka doono halka diido isku noqon war sida ma ahan madax doono madax diidan aragne madax doono madax diid hay isku noqon waraysta siyaasi maahan waxay tahay musuq diido musuq doonaan aragne musuq diido musuq doona isku noqon aryada asaas maahan ee degees dadka doono dadkii laayaan aragne dadka doono dadkii laysay isku noqon warsaas maayin ku dheelan sharci doono sharci diidan aragne sharci doono sharci diid hay isku noqon warsaas maayin haysto waxay ahayd qarax diido qarax daayaan aragne qarax diido qarax dees hay isku noqon war maanta waxa la wixii filin Soomaali ka jiray ayad la xarteen ee ilaahay ay inga aqbala warnimada waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf oo waran bawtu kuma jiro aad ayaan wax dhigi jiray galmudug waxa lagu yaqaan dooni mayno maanta warkaas waa beenooma xildhibaanada galmudug ayagoo udbahoodii dhigahoodii wata ayay isxilqaan ka qayb qaateen waxayna yiraahdeen waxaan ka jawaabnay baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo nul dheer baa way maana yiraahdeen nul dheer war maxaa faa soo diray ama ka soo dhunteen war xaafis xabad joojin baa jirto yir maana shaqo joojin aad jirto kuma dhihin war nimayow xildhibaanada galmudug waa isxilqaan ka qayb qaatay macal aad ay ka yimaadeen mise dhuusa mareeb war labadu waa galmuduge ha ku mashquulin meesha doonaa ka yimaadeen eedigi saxsaari ba guraasana wir lamadin la heshee wir aryaadaha waxaa la yiri oo mihil la rabo meel kaloon la rabina ku reeda tal mihil la rabo meel kaloon la rabina ku reeda tal haye war waxaa la yiri nin la rabo horeen badana amba reeda waa ka rogee waraadar muuse laxanka farxifiska ma ku saartay warnimada madaxweynaha Soomaaliya wasaaradda gaashaandiga fadhiya ba la yiri waxaana la shariyaa ba la yiri taliyaashii ciidamada mardhowna waxaa loo maleynayaa duulan culus inuu dhaco yaa ma bilowday muqi khilaaf dhaca madaxweynuhu gaashaandiga aad jiriye war 8 February soo dhaw warnimada aanu 12 xal oo dhan gabay baan u soo jeeday minaad xalayo dhan qaan ku haysa xaatirihe waxaan iri 4 sano xilki loo ballamay inuu dhamaanayo oo mucaarad lagu soo saleeyay ku tirtirinaya markay kala bargaartu qofkiisa in naxayay kampaynka xiga waa inuu rag u diyaarshay maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaay maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaay warnimada maxamed madoobe waa tuu yiri dawladda xiriirkan u jarna aga war magacyada madaxweynaha dhanba waad ka tagtay al sayid al sheekh al islam warnagada warka naga dhex gelin waxaan maqli jiray ilkaad ee soo sii ka xiriiraan wasiirkii maaliyadda jubbaland abdirashid jira qalinle oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhamaanayeen baa la arkay war xildhibaanadii xafiis alqaamayaba waa la arkay war waara xildhibaanadii musuqmaasuq ay ku eedeeyeen musuqmaasuq naftirkiisa musuqmaasuq ku eedeeyha aniguna war lafda gareen baa halka uu masuur u yimid wariye walba oo galdan lan irikii goori hoosmaki jiidaw boowe budlan madaxweyne dani wasiiradii xuladoodii ku mashquulsan yahay dad muhiima ayuuna raadinayaa war abdulla gaas ma ku jira waxaan idin leeyahay anigu shacab ruux dambiile iska daba lugeeye qabiil lagu dagaala hadii uu daraa jiray maanta dawladnimo iyo qaran daaficiisan u diyaar garowno danteenni ogaane bakaad daadagaysaa nin walba ay maanta uu dantiisa helo qaran baan daafacayaa ayuu ku marmarsiyooda dadka kalena qaran dubis buu ku eedaya warkaa looma dhamma horta dambiiluhu waa kaay war waxaan maqla talyaaniga in lagu xiray wiil soomaali oo dadka taariibi jiray waxaana lagu xukumay xabsi daa'im war odagaa waagu yaraa uu qadcaba kowdhaha warkiisuna qabad ma leh waryaada talyaaniga laftiisa in la soo xiray astaayla sababtoo ah meesha dhamo dadka u tahriiban waa asaga midda kale wiilku wixii uu tahriibiyo ka daba tahriibaya talyaaniga xaa ku dhaco sidaas wiilku ugu galay warnamaya war aana geeganka faraanay hadheegi
may la aray moote lama lugoodlay walaagi wadi dan wal aruriyo idan lan magaab yalla ari war may an sabab e madian arina yeela dadkii la ka damaayo hali ari an reed may liyaab sana to gar raflay to ko koyo hay waan ko hido hay dadna madilne may lan hayso mas maskin am maskil fulo la wala ma lugoodlay maskin e hortamada saqo mu kastahaad wala han deegay utra degaha halaga siibe war nimayo wixii laba lugood la di la xirayo aniguna laba lugood aan leeyahay ama la igu dara war inoo toor gar raf ko dhaha erwu war xeer ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida waxa uu yiraahday dambiyada dhacaya waxa lagu geysto waxa ugu badan hubka ay haystaan ciidanka dawladda war xeer ilaaliyaha ma qadu cabimaana ka saqracayaan dhacay hubka dadka lagu dilay ma ciidamada dawladdaas kale war nimayo aanu mar horaan iri hubka ciidamada dawladdu haystaan shacabka lagu difaaca hadaan lagu difaacayna yaan lagu dilin war shalay uu dambeysay oo yahanuunsan oo sideed caruur haysto istaal laga soo qaado mootobajaar saaran isgooyska wadaaga askar dawladdu ku dishay war maanta ayayd markii wadajir ay bajajil ku dilayeen ciidamada dawladda maamadin hore eedan kurumaaytan widaay may ara jirtaan ka saase aniga ilmahayga geel kuma roogsana gariyan debur ba eber ka dhigtay aryaadaha gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu yiri dadka jidadka dhisahaya iyo burcad badeed waa isku mid waraana jisla dhisaawatay dambi tahay gudoomiyaha laftiisu meeqa wadu dhisay warramay waxa la yiri lug adoo laga rubahayo bahal ku soo ruugay oo taaka rogi waayo ruuxu ka dhacayo dhibaatada mid kula sii rabiya inaad ku sii raagto roonaanna ku muujiyo rooraya iman are waxaas baa qaare waxa la yiri ma jaabeysa meel kale kamuulax muulax leeyihiin waraad abeysa maana afka u dhace ma saacagalay baa la yiraa warbuu ayda shabaab ay cirka looga soo dhacay la yiri waxaana kamida amir yaman ah waraad yaman ayada dagaal ka socdaa haduu dagaal rabo ayada muu ka dirra muxuu naga soo doonay dabka ku dhace war amirka bidaar buu leeyahay yaman qof bidaar leh lagama ogolayn inuu ka dagaalamo aryaadaha anagu waa yaabanahay sujaacaan arkayo in yatima ka soo baxeen shalaysay xay tahay عمل كان معاك هاي انت انا اللي يمت انت نقول هذا وين ودي دار مال اركاي ميا بيرك كتب ابو انا انت مجنون انا انت مجنون انا شكو يمين انا كنت انا مودي بيرك نورتي نورتي باي مودي مال اركاي ميا هاي ويل كي انت هاي ويل كي انا هو غي بيرك شعبك وال اضاي ولا دا انا غنا وا اسك الوشه دونه marxuna waa laba qad damirka iyo dareenka naga maqan ee cadawgaanu muqdisho in qof ku noolaado marabiyo waayahay dadka hadda ku noolaado cadawgu dhameeyo dad kale ku noolaado ma u diyaarshay warnamiyo aan wali bar liyaabsana suuga hamarweyno wada gordaano ummadu dhon in iska seedas baaburkii baw lagasi odowki langalatan lahaa inoo ka dhimido bar liyaabsana aryaadaha ma guri qurux badan laga dhisaayo muqdisho mool la yiraahdo cadawguna guri qurux badan muqdisho umar war umur dar looma samayn karo hanoolaan baa leeyra war dadkaanu dambiga ay galeen oo loo leenaya maxaad u nooshiin way aryaadaha mas madaxa laga dilaa waay muqdisho waa madaxii Soomaaliya minee muqdisho dhimatana meel kale noola karta ma jiri doonto warniyo qaraahan midba idin ka reebeynba qaraah muqdisho socdo waxa macnaheedu yahay mas madaxa laga dilaa yam yamaa mu khore yiri baalaleeda duushiyo dabka hawtul hama guba daf wuxuu u leeyahay jinna doonad kama aha war mustafa ji almiba mar hor wuxuu yiri intii wax ogaatay dila intii loo ogaatay dila intii san ogaanin dila ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan war dhiyo cid kasta ba hadii la dilayo yaa waxyiin ogaanaya nin balaay hadayso oo habeen hoyan waayay dhalaartin harsan waayay hanti maalna shaqaysan bahul deynin cibaado oo naftiisa halaagay bal muxuu yagsanayay manaartu uu yiloobay war waxaas u gabay ma ahana mid kaan ila xalay ila shalay la hurdi waayaan idin mariyo waa ku aqaanaa hadir qaan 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 qaa soo wadaa hadhe boqol gabay ninkii soo tirshoon laga rumaysaynin iyo kii intaa qarax wado lagu dhammaan waayay waa niman dulqaad badan haddaan la isxaqirahayne intaasaan ku soo koobay ayaanan sii badin intaasaan ku soo koobay ayaanan sii badin raad dhahay ogaayey war waxaasoo murtiya xaloo dhan ma u soo jeeday horaan waxaa loo yiri
سخير سانسان انجينو سعود كي سان لاي كسا وحا كلو هرا لو يري ارقق اوهر نغدونا اتك تواكا تلمان وانا يوني مكرو قوامورتي ماهي والله يرا ياشي وحا كلو هرا لو يري نمبلاي ابوري بركي يسوكا قرطا ورانا وحا اللي يري ديك داتي يرول دقال كتيرو ديمشي يبدتكونا داو عوبتين ديكي سوهرنا دي ليسين يهي بونشي دالا اي ديمن باللغودي دي ريدا وركا لغودي كريا دادن كيا معنوه dabareere iyo dabar jabin miya eebago dadkan maalin kasta la dilayo wax la aqbali karo ma ahayn wax dhig lahow ka xagaanu ka naadeer wanaaga dhig leh war hadaan si kasta u tafahaydantiin xamir ba halin weydeere war hadaan si kasta u tafahaydanay xujo iyo dibba xarunta yaal xidid dadadheer hasbay noqotay xulufoyin baas kala xirmaysteen inka soo xumna badan la xulo xilalna loo dhiibo inka soo xariiraan qudbo dhaar xaf lagu siiyo xoog iyo hadii xeel intaba la isku wada xurshi hinjir daad shee iyo haasid xamar laga xurayn waa aryaadaha dadka xamar jooga xumaanta waa arkaana xisaabtan kiya ka maqan nin xisaabta maayaan hon xumaa moogayna war walaaliyaal oo muqdisho tiya mukulaali oo ay dowlad maskala noolada koraana ilma deeriyaal oo turbkan bigga laga saaro si aan u namdoonaano waxa hor loo yiri xamar waa luxumeen yaa xaal mar yahayo war qarax la iska ma xaal mar yama waa lanta warwar ma haysiine dilka shabaab muqdisho kuma eka hay'adda DBWL ee boosaasay joogtay ninkii madaxda ka ahaa oo u dhashay dalka talyaaniga maanta shabaab dileen laakiin reer boosaas waxay nooga fiicnaayeen kii wax dilay isla markii aan meesha lagu dilay warnamiyo hadda goora soo gali leey bakar may ku dhiday lamb wal dil wal dilay ka wabusi kub yale si ay nebedo fayl la leheli aha ka heregi usiga hay warnamiyo kuwa muqdisho dadka ku laayay dil uma baahna waxay dilaan ba naftooda ka bilaaban gabadhi ayaan abdullahi ahmed ee soo calaamay masaxay gudoomiyaha ururka haweenka garow waa lagu dhaawacay la yiri ilaa hadana lama sheegin cid dhaawacday aryaadaha gabdhuhu markay siyaasadda isku khilaafeen ma hadana qaarij iska dhex bilaawday war ka baxa madawga oo cadaanka u booda khilaafkaasi baa ku dhex jirtaana warnimay waxaan la yaabay xaalad meelo badan oo gobolada jibooyinka kamida rooba ka daalir alxamdulillaah guu amas deeru roobkii la kasaaya horta biyaha ma dhigay roob war roob kuma tumay buu ha mise maradiiq warwarkan naga suga roob roobkaad moodeen ma ahane gantaala rooba ku soo daatay xilli dambe rag badan oo u diyaarsanaa inay wax dilaana iyagii baa la dilay marka waxaan u malaynayaa qaraxa maanta maatada lagu laayay xamar weyne in cali dheer saacadaha soo socda dhihi doono waan ka aar gudanay daroonta maraykanka miyaha muqdisho leedahay muxuu ka aar gutaa warnimay aniga waxa iga dhaadhicila siduu maraykanku noogu qanciyay inuu inta wiilal soomaaliyeed laayo aan ku farxno arrin maraykanku ma qalcina beenha ka sheegan ayaa ka nagu qanciyay gumadkiisa galaal u jiido gambahaay garno gojok war wasiirka maaliyadda beene goorma laga dhigay wasiirka arimaha dibadda waa la yaabe yaa ku sheegay shan safiir buu mid maalin la kulmay waxaana ugu daray markuu hal maalin mid ka mareykanka iyo mid ka shiinaha qaabilay waana laba iska soo horjeeda war waa safiirada lacagta kuwaas iyo safiirada arimaha dibadda maaha meeqa dollar uu dhooga soo qaadiyahay war lacag laga qaadi mayne musuqmaasuqa la isku eedeeyay oo dugdugayo la warkaas waa been ma jiro anaa hubiyay u lahaa warnimada waxaan soo xasuustay isxariif badna ma baylo dad xogmo gal xisaabtamaya war ma yaani oo warantina waa baylo bangiidiin buuxiyay hoo musuq yaa ma suuq ma rabna muqdisho miina tan ka daf musuq yaa ma suuq ma rabna muqdisho miina tan ka daf wariyalahan wariyalahan jumhuuriyadda Soomaaliland waxa qab qabtay carurti gudaafada saaxaray kabigoodii bana habsiga ayaa loo taabo linta ku cabayaan war wasaarad ay ku adeeyaan inay xaqoodii cuntay ayaa ka dambaysay ilma la xiro war adeer afaraha Soomaaliland kulood kama hadashay ayar afkaaga xajiso war wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Hoos Jabriil wuxuu yiri kalmaan warka ay sheegto waa been dastuurkana sanadkan aan dhameystirayna Falastiin xornimaha hesha sanadkan sanadkan haduu wasiir Hoos dastuurka dhameystiro xurriyadii Falastiin uu ka soo hormariyay baa cadaanaysa ee carha ka soo hormariya car warniyo wada hadalkii iyo dhadhaalinti meeday aryaadaha magaaladii balad weynaheed waa la yaabaa la yiri daacishna inay soo gashaa laga baqaa la yiri berigana dad meda kale ahaa la qabqabtayaa la yiri horta daacishna hayaad ma dhag horta daanyeerta wareedha
dad meel kale ka yimid ma aha mashquulina masku waa xub siibtay baa leeyay daash kuna waa shabaab xub siibtay waro gaamiya daash abd qadir muumin islaantiis waxay daawaysay booliska ingiriiska waxay tiri markan soomaali duqay ugu tagay oo aan soo laabtay way jirdileenay tiri culugii daashka ayaa urkii soo qaaday way igridayay tiri war ma aha hal maleen oo magdhawe hay dalbatay hana waxa loo yiri il macaan diino seen loo xiliha aw shirko yaa daash dad kan badilayaan magdhawna ma la siiha war midan dhalanay ka rabaan badad shaqaysanayeen ta dhameeyay war war ma haysan balad baan la yaabay qudartii ah batay qudartada ma qara taliye nabad ugu daashan abdulla soo wacay habada ugu socota military ay soo weeraray gudoomiyaha degmada ka dambeeya kadibna xusuu ugu jawaabay habad ma maqlay xaqay ka socota markaas waxa ugu jawaabay dabayshan inaa kala socota ma maqli kartid aryada warka badan intii iska dhaaftiin anigu waxaan ku soo gabagabeeyaha hoo musuq ya masuq marabne muqdisha minadan ka da hey dilin rob ha kugu de